Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya iyo iskaashatooyinka beeralayda Soomaaliyeed ayaa si wada jir ah uga hor yimid daraasad la sheegay in ay qaldan tahay oo ka soo baxday jaamacad ku taalla waqooyiga Ireland, taasi oo sheegaysa in cudurro laga helay galleyda iyo masagada ka baxda dalka Soomaaliya. Wasiirka Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, ayaa daraasaddan ku tilmaamay mid wax kama jiraan ah, waxaana uu sheegay in la doonayo in meel looga dhaco wax soo saarka dalka Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo ugu faraxsannahay sida qurux badan ee looga jawaabay arrintii been abuurka ahayd, warbixintii khaldanayd ee lagu dhaleeceynayay wax soo saarka Soomaaliyeed, iyadoo si cilmi ah oo si scientific loo caddeeyey in cilmi baaristaas wax badan ka khaldanaayeen. Waxaa la soo bandhigay shaybaaradii lagu sameeyey galleyda Soomaaliyeed, baaritaanadii lagu sameeyey oo kuwan iyagoo shahaadooyinkii halkan yaallaan ilaa iyo 2015-kii shahaadooyinkii loo sameeyey oo international oo xitaa anagaana sameyna ay sameysay hay-ad madax bannaan UN-a. Arrintaas marka warkaas meel baa si fiican baa looga hadlay. Waxaan rajaynaynaa inaysan saameyn ku yeelan beeralayda Soomaaliyeed waxsoosaarkoodii iyo dadaalkii ay wadeen meeshiis ka sii wadaan. Waxaan rajaynaynaa dadka shacabka u soo noqday hadda inay cunaan cuntooyinka wadaniga ah ee waddankooda ka baxa, inaysan dhag jalaaq u siin dacaayadda noocaas oo kale oo been abuurka ah oo lagu dhaleeceynayo wax soo saarka Soomaaliyeed. Dagaalkan waa arrin weyn oo socota waaye. Asbuucii hore waxaa dhacday in gabar iyaduna u dhalatay waddamadaas galbeedka oo caddaan ah ay warbixin qortay oo shir ka qayb gashay adduunka ay leedahay xabkaha Soomaaliya ka baxa adduunku inuu gato waa inuu joojiyaa, maadaama ay yihiin xabko aada loo guratay oo dabar go'aya, waa in ganacsiga laga joojiyaa bay tiri. Warbixin bay qortay, meel walba ku faafisay, xabkii waa in la xiraa la rabaa. Xoolaheenni waxaa la yihi Rift Valley bay qabaan, iyadoo hay-adda caafimaadka adduunka xoolaha OIE iyo FAO labaduba ay shahaadooyinkii bixiyeen ama caddeeyeen Soomaaliya inay Rift Valley qabin. Haddana waxay ogtihiin in lagu shabeeyey xoolaheenni saa lagu xanuunay. Hadda maantana waxaa socota in iyo galleydii iyo masagadii Soomaaliya waa jiran yihiin, lama cuni karo. Marka inay been abuur tahay waa caddaan. Waxaa hadda ka muuqata meesha waxaa sambalka jaamacad magaca la waayo oo cilmi leh oo khubaradeeda leh oo jaamacad weyn waayo, laakiin sambalka loo qaaday waa sambal dibadda laga keenay, ma aha dalkeena ka baxa. Maxaa iyadaba ku caddahay galleyda qaateenta galleyda yellow ah ama galleyda jaalaha ah. Galleyda marka ay qaateen waa galleyda cagaarka taa yellowga oo dibadda laga keenay waayo. Waxay la mid tahay nin la yidhi soo baar dadka inta TB-da qabta loo diray cilmibaarista oo dibagaalada meeshu ka baari lahaa isbitaalka TB-da intuu tegay sambal ka qaatay bay la mid tahay. Axmed Cabdi Cadaawe, CNN TV, Muqdisho.